wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo wareysi bixinayay Master Balcad ayaa waxa uu sheegay in ay dawladda Soomaaliya soo wajahday dhaqaale xumo. Arrinkaas oo wasiir ku-xigeenku ku sameeyay in dawladda Mareykanku ay hoos u dhigtay dhaqaalihii ay ku bixin jirtay dawladda Soomaaliya. Isagoo sheegay arrinka in ay dawladda Soomaaliya la tacaalayso sida ay u maareen lahayd. wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu xusay in dawladda Mareykanku ay joogi doonto Soomaaliya isagoo sheegay in ay ka leedahay dana istiraatiijiyadeed sida la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda dawladda federaalka Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dawladda federaalka Soomaaliya ay la qabsan doonto dhaqaale yaraanta soo wajahday iyadoo muddooyinkii u dambeeyay uu madaxweynaha dawladda Mareykanku uu weerar afka ku hayay dawladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeedaba. dhanka kale Washington ayaa dhawaan waxay ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba joojinayso arrimihii gargaarka ay ka fulin jirtay dhanka Soomaaliya iyadoo ku eedeysay dawladda federaalka Soomaaliya in aanay ka jawaabin boobistii loo geeyay bakhaarkii WFP ay lahayd ee laga boobay raashinkii yaalay iyadoo gebi ahaanba joojisay gargaarkii loo fidin jiray dadka Soomaalida ee tabaalaysan. dhanka kale abaar la xaal ayaa waxay ku dhufteen Soomaaliya iyadoo maalmihii u dambeeyay dadka reer guuraaga ay qaylo dhaaminayeen iyagoo ka cabanaya in ay soo wajahday abaar aad u culus oo ay haysato biyo la'aan iyo baadnaanintaba. Soomaaliya ayaa inta badan waxa ku soo noqnoqda abaaro joogto ah iyadoo ay ku tirsan tahay gargaarka dawladaha shisheeye sida Mareykanka iyo Midowga Yurub. hase yeeshee dawladda Mareykanka ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay gargaarkii ay siin jirtay dadka Soomaaliyeed markii la boobay bakhaar ay lahayd hay'adda WFP oo ku yaala magaalada Muqdisho.